من هو ربك؟ الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن، وما دينك؟ الإسلام. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان، أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان، لا إله إلا الله محمد رسول الله. <تصفح timing andatie> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لأي كتاب كان مر يا ملب وأن نكون دراسين إن الشبهات كالدين تسلام كاللوغ ويرارو ودو بيستي اللي حاد شبهات غيب وحنا أي شبهات دا نلا دا هاي سنة دمان تد شرعيين ماها وحيالها قوليها شبهين كقيبية كوع العليان بريها دمبئ waxaa kamid a inay u qaybiyaan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam sunno sharci ah yacni diin ah iyo mid aan sharci ahayn sida awgeed ayay ku doodaan in sunnada sharciga un la qaato oo aanu ta kale qaadashadeeda asal ahaanba sharcigu inafarin intaaynaan haddaba shubhadan furfurin waxaa lagama maarmaana inaynu labo arimood oo muhiimah aynu maanka ku hayno waa tan koowaade inay noo caddaataa shaki la-aan in dhammaan waxa nebiga sala allahu calayh wsalam kasoo fulaya ee hadal ah ficil ah amaba ogaanshihiisa lagu sameeyo ee aanu diidin ay asal ahaan yihiin sharci ay tahay in aynu qaadano islamarkaana xujaysano oo axkaamta sharciga a u cuskano sababtoo ah allah ayaa ina faray inaynu qaadano wuxuu nabiga salallahu calayhi wasalam inoola yimaado sidaas ayaa la ina amray iyadoo aan wax dabanah lagu xidhin أرنتاس وإن أين مسكحة كوها إنا مركا إنو قضب كان كدودة إنو وات بعده وحكا له مهمة إن أينو نوويل إنو إن أي علماء أو قيبيان وحا نبيغ صلى الله عليه وسلم قيب الدورة أو كالدوان وحا نعي علمات أو قيبيان فعلا دا نبيغ قودة هان كو فلا أبور أما فدري أه يعني آه شها آدمي نمو أي كان سانيسو سيدا فريسة شادا تاقنيدا عنستة عبيستا iyo dhamaan ficilada nabiga uga soo fila qofnimanmaxaa yeelay nebigu salalahu cali wasala waa bashar dadka kala mid ah xagga abuurka allah suuradda alkahfi aayada boqo iyo tobanaad waxa uu kuleeyahay waxa aad tiraahdaa waxaan ahay bashar idinlamid ah oo loo waxyoodo in, in allihiinu keli yahay taa macnaheedu waxa weeye falalka nebiga uga soo baxa inuu bashar yahay ee aanay ujeedadoodu ahayn sharciyeyn ma aha kuwa samayntooda lainafaray <tas> haseyeeshee ugu yaraan waxaa laga faaiidaysanayaa in ay sharci ahaan yihiin ficil la banaan o xalaalah ao falal caada ahaan nebigu salaalahu alayhi wasalam u sameeyey sida waxyaalihii dhaqanka ay ulahaayeen tolki kuwaasoo aan asal ahaantooda looga jeedin cibaado sida cunista shamaamka dhagaxa oo lagu xidha caloosha marka qofka uu gaajoonayo cawda oo lagu seexdo timaha oo la dheeraysto iyo waxyaalaha lamidka ah dhammaan ficiladaasi waxay muujinayaan oo keliya in ay banaan yihiin lagamana fahmayo in ay samayntoodu sharci ahaan fiican tahay waayo nebigu sallau a walam uma samayn arimahaas ar si uu u muujiyo in ay samayntoodu sharci ama cibaad tahay hadiise uu nebigu ina faro arin markii hore caado loo yaqaane ama uu ina jeclaysiiyo taasi waxay muujinaysaa inay sharci tahay samaynteedana abaal lagu helayo sida xirhashada maryaha cadcad sii daynta garka maydka oo marka la aasayo qiblada loo jeediyo iyo dhammaan arrimaha la xiriira aadaabta hurdada cuntada iyo cabbitaanka aadaabta salaanta hamaansiga hindhisada aadaabta xaajo gudashada iyo waxa lamidka ah waxaanay qaadanayaan xukunka dambe oo waxay ka guuraysaa in ay hiddo ama caada keliya ahayd waayo sharciga ayaa doonay inuu caadannimadii ka raro sunuguuriy afar nooca saddexaad ee ficillada nebiga salaallahu caleyhi wasalam ay noqon karaan waxa weeye ficillo wax sharciyeynaya waana kuwa looga go leeyahay in lagu caddeeyo axkaamta shareecada sida salaada xajka iyo wixii lamid ah waana kuwa layna faray in aynu nebiga si buuxda ugaga dayano waajib ayay yeelan karaan sidoo kalena sunno ama mustaxab ayay noqon karaan falal dadaal shasiyadeed ah أما اجتهاد أي نون راهنة فاهن أي إنه كبحين دونا واي واميشة أي كوة مدمدوغة شبهدن عسكادا وغفا إن أي صور نح مريان ليه. فعلا نبيغة صلى الله عليه وسلم قارو أه كوة دليل كو إن أي نبيغة صلى الله عليه وسلم خاص ويهين أو آن قد سي إن هالمر لكل ميو حاس إن qybtan marnaba ma geli karto axkaamta sharci ahaan dadka looga doonayo inay nabiga kaga daydaan noocalixaad ee ficilada nabigu saanoqon karaan waxawe ficilada mucjisooyinka ee ka baxsan awooda qofka caadiga ah waa mucjisooyinka alla koreeye ku xoojiyey nabinimada nabi maxamed salau ay walm sida in biyo kasoo burqadaan farihiisa dhexdooda ama inuu cuntada ku tufo oo ay badato ama alla gacantiisa ku bogsiiyo nabarro iyo dhaawacyo muuqda dhammaan arrimahaasi waxay kasoo fulaan nebiga salallahu calayhi wasalam in sidaa loo qaybiyaana waxay ku qotontaa habraac manhajleh oo dheeli tiran iyo aragti cilmi ah oo la saxartiray waxay si qoto dheer u sugaysaa sidaa aynu u qaabilayno ficilada nabiga salaallahu calayh wsalam kasoo fula وحين نكفى جنانا إن إن النبي صلى الله عليه وسلم لا قيب يقيبه لا هاي لا يحي إن ستبان بن لا فسره إن لباهيو معناها سند أن شرعيين تاهايني وحي سلقا كوهيسا لبطير أو حرير بداني كدحيو تير كاكوات معناها اجتهاد كنبي محمد تا سوى إن صلى الله عليه وسلم دا دال كيسا يعني اجتهاد كيسا شخصيه هنو غنكرو مد وحيه waxaa kale ou noqon karaa mid isaga ku kooban oo sax iyo khaladba yeelan kara dhacdayna sida nusuusta ku cad waxaa dhacday in arime nebiga salallahu calayh wasalam ka dadaalay uu waxyigu soo degay oo khaladkiisa xukumay islamarkaana saxay arintan ayay ku dhiseen aragti odrhanaysa inaanay dhammaan wax nabiga salallahu alyh wsalam kasoo fulayaa sharci noqon karin islamarkaana halkaa ay u furan tahay cid kasta inaijtihaado haba noqdo natiijada ijtihaadkoodu mid ka gadisan kii uu nebigu gaaday ah tiirka labaad xaqiiqda ficlada nabiga salallahu caley wasalam nebigu salaallahu caleyhi wsalam noloshiisa wuxuu u dhaqmi jiray heerar kala duwan dhammaan wuxuu samaynayaana kuma dhisnayn oo kaliya inuu nebi yahay wuxuu u dhaqmi jiray hogaamiye umadeed qaali wax kala xukumaya hogaamiye ciidan mid siyaasadeed wuxuu u dhaqmi jiray aabbanimo iyo weliba mas-uul qoys waxa uga soo fula nebinimo wuxuu ahaa waxyi ay tahay in la qaato hadal la-aan hase yeeshee marka uu arrimaha kale ee nolosha caadiga ah u dhaqmayo sidii qofka caadiga oo kale ma aha in sida waxyiga oo kale loo qaato oo sunnada la geliyo waxyina laga dhigo sida hadalka sare ka muuqata aafadu waxay salka ku haysaa fahaanka laga haysto dadaal qofeed ee nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo qaabaynta dabeecadda ficiladiisa kala duwan run ahaantiina dhibtu ma aha hawraarta odrhanaysa nebigu ijtihaadka aan waxyiga ahayn wuu ku gafi karaa mana aha qaybinta loo qaybinayo sunnadiisa mid sharceyeyn ah oo waxyi ku dhisan iyo mid aan tusinaynin waayo asal ahaanba la yskuma diidana in ay nebiga kasoo fuli karaan ficillo aanu uga jeedin in lagaga daydo oo ay keentay aadminimadiisa qof ahaaneed mushkiladu waxaa weeye in arintan loo sii dhex maro in qaybo badan oo sunnada nebiga salaallahu calayhi wasalam ka mida meesha laga saaro iyadoo aan habraac cilmi ah loo marin lana tixgelin dhowr soonaanta nebiga sala allahu calayhi wasalam isla markaana lagu andacoonayo inaanay ahayn sunno waxyi ku dhisan oo diin ahaan looga jeedo ee ay tahay ficil ku salaysan aadminimada nebiga salaallahu calayhi wasalam oo gaf iyo saxba noqon kara haddaad u fiirsato hadalada qaar ka mid a kuwa waqtigan calanka usida arrintan waxaa kuu soo baxaya heerka uu gaadhsiisan yahay xadgudubka lagula kacayo qeybo badan oo ka mid a sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyadoo lagu doodayo inay tahay sunno aan waxyi ku dhisnayn sida amarka nebiga salaallahu caleyhi wasalam ee ku saabsan siideynta garka iyo xiridda shaarubaxa waxaa kale oo dood la geliyay dhammaan axaadiista nebiga salaallahu caley wasalam ee ku saabsan daweynta iyaga oo ku dooday inaanay waxyi ku iman ee ahayd un waayo aragnimadii dadka ee waqhtigaas jirtay arintu halkaa iskuma taagin ee waxay u gudbeen in ay duraan dhammaan arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo maamulka ummadda ugu dambaynna waxay gaarheen in ay yidhaahdaan wax kasta oo if ku saabsan diintu shuqul kuma laha iyaga oo fahan darro darteed daliishanaya xadiiska idinka ayaa arrimaha adduunkiina u aqoon badan si aynu u muujinno meelaha uu qalloocu kaga jiro fahanka noocaasa waxaanu falanqaynaynaa laba qodob oo ay qolyahaasi u cuskadeen murankooda si aynu u caddayno wejiga saxda ah ee ku dhisan fahan ka toosan wssalaamu calaykum waraxmatllaahi wa barakaatu